hay'adda al-ikhlaas oo kaashanaysa komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta toobar ku saabsan wacyigelinta ololaha isdiiwaangelinta kaadhka codeynta u qabatay bulshada ku dhaqan xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera. Bulshadan oo isugu jirtay dhalinyaro haween cawqal ayaa toobarkani waxa uu ka qabsamay hotel Lore ee magaalada Berbera, waxaana munaasabadda toobarkaasi ka soo qayb galay cawqal, waxgarad iyo culimo. ugu horeyna waxaa halkaasii ka hadalkay iska daba qaatay gudoomiyaha hay'adda Al-Ikhlaas Gii Faisal iyo agaasimaha hay'addaasi ahna daadiyihii barnaamijkan Maxamed Ismaaciil Cali. waxaanuun halkan aan uga mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala oo inoo hirgeliyey bacda xamdillaahi waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii barnaamijkan qayb weyn nagala qaatay هذا هي الإخلاص شارتي سوسايتي وأرماء بلشدة كشا قيسة وهم هذ علينا وحن سدوا كلهم هذ علينا ماذا حويناها كمريد سومال لانو يساقونا قيب وين كاها برنامج كان إنو هرقلو إيضا مركا عيد إن دولة دا كبح سنة ما ودن كينا كبح سنة آني برنامج كاين أقع عوينينين سدوا كلا وحن هم هذ علينا حساب تقرن قرن كا إيو الرضا أو إيوغونا قيب لحالي إيو سدا عذر كيسان هبين يمالين كشا قينيا مركا وحنون إن أنا جوا نجيب فيصل عرب قدوميها اللي خلاص شارتي سوسايتي وحن كبرنا يا أو عن كو مقرنا يسا عن آدي سو كبرنا إن دت كدي جانا ده الله صوش يا جاي أي دت كدينا عكر رعان أو كار كديو أي ديو أنجلين تودي قاتان كي هراء أو قاتينا هدي قبتي وبدلنا يو ويو فرنت هاي كي أن قادنا يا أمم بريجا مركي هراء لقادنا يا أن قان قاعدنا إيه مكاو قاتو إن كي أن هرو قادرنا وين مكقاته أيوم بن أنت عشان كبرين هدي لهي ده ذو دمان وهم هاد علينا دنيرتا يا قوية هن كي يها وينك برنامج كان أنا صح ولا نين إن كشقيان أو يسيو قد بيان مركا كل أنت عشان إن لستو أنجليا جودهان وحفظين سائل لهلا كارك عضين تا كارك عضين تا إن لهلا أنا وح أي كنيسة إن قف كستا وحنا دوران كرا لنا دوران كرا مهمة دينو لا يذهب وعيقلين تان بلاران مانتا gudahan iyo gaar ahaan dadka degan xaafad ee Wadajir in muqashada iyo magaca iyo macnaha ay bulshada ku leeyihiin ay codkooda ku muujin karaan maadaama oo muddooyinka ugu dambeeyay dalka dimuqraadi yahay muddooyinka ugu dambeeyay in la isku muuqanayo far in la qaato kaar in la qaato waxa weeye diwaan in la galo diwaan gelinta oo la qaato kaararka waxay qayb lixaad la ka qaadanaysa sidii ummadu u yeelan lahayd muuq iyo magac waxa barnaamijkan iska kaashaday guddiga commission-ka doorashooyinka qaranka iyo hay'adda Al-Ikhlaas oo u guntaday sidii guud ahaan badalka ay u gaarsiin lahaayeen dadka danyarta ah ee degan deegaanada ay soo sheegney in ay qaataan ama ay helaan kaadhka ku codayn lahaayeen waxa run ahaantii nagu qaadatay muddo iyo hawl adag sidii aanu tacab badan u gelin lahayn bulshada deegaanada aanu sheegney si ay u qaataan kaadhka codeynta waxaan maanta wad qaadan doonaa one day ama hal maalin oo ah workshop workshopkaas oo aynu ku wacyigelin doono maadaama inta golaha fadhida ay yihiin labeenti bulshada xubisaro ka tirsan guddida cadaaladda ee heer qaran sheekh jimcaale maxamed xaashi iyo aqil baash oo iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa bulshadii toobarkani loo qabanayay waxa ay kula dardaarmeen inay uga faa'iidaystaan sida ay tahay toobarkani fariintaasina waxay qayb ka tahay aktifaadka dalka ka socda inaan qayb ka noqono oo ay ka mid tahay diiwaangelintu oo hadhow inaga caawinaysa tir ahaan iyo dad ahaan inaan noqono bulsho qayb ka ah dalka komishanka doorashooyinkuna qaabkan ay u wadaan uu soo dhaweynaynaa diiwaangelintaana waqti harayna waa iska gabagabo marka inaan ka faa'iidaysano oo isdiiwaangelino si hadhow aan ugu xisaabtano oo qofku isna waxna dooran karo isna la dooran karayo tobatirka way buuxin kartaa oo dareenkeeda maqa inay kaadhka qaataan muddadii loogu talagalay waxaa noo hadhay bishu maanta waa imisa intaa bisha ka hadhay baa ka hadhay gelin horiyo gelin dambeba isku wacyigeliya waxa lagu xisaabtamayo halkan aan kula xisaabtamayno ininkana dambeyninta markii barnaamijkani soo gabagaboobay ayaa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii toobarkani ka faa'iidaystay iyagoo mahadnaq ballaaran u jeediyay hay'adda Al-Ikhlaas ee soo qaban qaabisay barnaamijkani kulankaasi waxaa soo qaban qaabisay waan u mahadcelinaynaa
الإخلاص شارتي أو نقول ديري جلسي نقولنا أن نقول ديري جلنا سيدي أنو دتك أو عي جلنا هن إن أن أيش استيوان جليان لما نبلش هذا كنا القبر كساحل يو سومالان لما هن جودان تيبا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته حمسة أحمد عيد ورقة تلفيش كوات كبرق أفريقيا ما قال حبيت كبر برا واو اسبوع كيسو في عيسى حبيب ما تكيش يا سما ما شاء الله سيح ما عزكش بصري واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها